koowaad ee maart 2018. Su-aasha koowaad waxaa lagu yiri suuqgeynta afarta tiro oo ugu horeeya dhaafsanayaasha saddex. Waa dhaafsanayaasha saddex maxay yihiin? Afarta ugu horeeya waa saddex, lix, sagaal, 12. Suuqgeyntaas waa 30. 12 iyo waa saddex, lix, sagaal, 12 waa suuqgey, waa 30. Su-aasha labaad, minus 2 lagu dhuftay 30 waa intee? Waa lixdan. Lixdan minus lixdan weeye, minus lixdan waxaa u qabaysaa minus labada minus waa la baxayaan, lixdan saddex u qaybi 20, marka balaas 20 bay noqonaysaa. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad u gudub. Halkan waxaa lagu yiri y square oo lagu dhuftay y jibaar ahaan loos dhigay saddex. Waxaan sameynaa waa soo marnay labada y mid qaado koreeya, waxaa la yiri jibaaradan isku gee jibaarada 2 loo geeyey hal loos dhigay saddex. Sidii waxa jajabka fractionka wa shaqeynaysaa, waxa hooseeya saddex ba noqonaysaa oo tirada ay wadaagaan. 3 waxa u qaybisaa hal lagu dhuftay waa lix, lagu dhuftay laba waa lix, plus saddex saddex u qaybo waa hal, hal ku dhufo waa saddexdeedii, waa hal, sorry, lix hal u gato toddoba, toddoba loos dhigay saddex ay kuusoo baxaysa, marka eebaysaa ku noqotay. Su-aasha xigta, isku dhufashada complex numberskan, complex numbers isku dhufashadooda waa soo marnay, Bolcher soo marnay, waxa waqtigiisa kaa qaaday. Maxaa sameynaysaa isku dhufo tirooyinkan? 5 waxa ku dhuftaa 5 waa 25, 25, 5 waxa ku dhufataa 7 i, waa 35 i, 7 waxa ku dhufataa oo minus ah 5 waa 35 i oo minus ah, sorry, halkan minus weye, 35 i minus 7, 7 ku dhufo minus 7 i waxa ku dhufataa minus 7 i minus 49 i square ay noqonaysaa. 35 iyo 35 i isla saar, waa minus plus bay kala wataan, 20 iyo 5 laga jaray 49 i square. I square maxay u dhigmatay? Waxay u dhigmatay minus 1, soo maaha minus 49, waxaa ku halkaa minus ba ugu diraysaa minus 1 weye. Minus 49 waxaa ku dhufataa minus 1 ku dhufo, waa 49 lek ugu soo baxa 35 logi 49 waxay ku lami tahay 74. 74 ku soo baxay marka. Su-aasha xigta, alwaax jab ah waa lixdan mitir buu dherarkiisu yahay, waa la kala jaray laba qaybood baa loo kala jaray, reshiyasa waxay noqotay 3:2. Marka qaybta dheer waxaa raadisaa dherarkeeda, waxaa haystaa meesha reshiyadii waxaa haystaa oo ah 3:2 waa haystaa. Reshida sugeysa horta, marka hore waa 5, reshida qaabka looga shaqeyn jiray waa garanaysaa. Waxaa sameynaysaa tirada raadinaysid, tirada dheer kan dheer waa kee, waa kan reshida badan, marka maxaa sameynaysaa tirada raadinaysid oo loo qeybiyo isugeynta reshida oo lagu dhuftay dhararka oo ah lixdan, waa intee? Waa hal, 12, 36 waa kuusoo baxaysa. Haddii kan gaaban lagu weydiina, maxaa sameynaysaa 2 loo qeybiyo 5 lagu dhuftay lixdan baa leedahay. 5 u qeyb waa 1, 6 5 u qeyb waa 12, 24 kan gaabana waa 24, markaasi waxaa lagu diray kan dheer leen lagu diray. Shaqeyn su-aasha xigta, triangle-kan hoose santeta waxay ku lami tahay santeta, maxaa lagu heli jiray santeta? Waxaa lagu heli jiray opposite-ka loo qeybiyey hypotenuse-ka. Opposite-ka waa kee? Waa kan kasoo horjeeda, waxaa la yiraahdaa angle ka soo horjeedaas opposite la dhahaa, loo qeybiyey hypotenuse oo kan u dheer ah. Waxaa sameynaysaa eight loo qeybiyey 10, waa intee? Sideed laba u qeybi waa 4, 4 laba u qeybina waa 5, 4 loos dhiga 5. Sideed shaati hadday qiimihiisu ay yihiin $28, 4 shaati intee noqonaysaa? Sideed dilaa waxay yihiin 28, kala barkoodii 4 waa intee? 4 toban bay noqonaysaa. Ama waxaa samayn kartaa
sideed shaati haday la mid yihiin 28 afar intee la mid noqonaysaa x ku bedelo x waxaa ku dhufataa 8 waa 4x waxay la mid tahay 28 afar ku dhufo wixii kuu soo baxa ku qoro afar dhan walba u qeyb x baa kuu soo baxaya marka x waxay ku la mid tahay waxaa ku soo baxsa afar sawaan inay ku la mid tahay su-aasha 8-aad lix kalar baa afarna waxay yihiin red labana yellow probability-ga redka lagu heli karo maxay tahay probability maxaa lagu heli jiray tirada oo lagu siiyo oo aad raadinaysid oo loo qeybiyay sambar maxaa weye waa tirooyinka inta haysto dhan oo ah lix marka maxaa raadinaysaa red baa lagu weydiiyey soomaaha redku waa afar loo qeybiyay sambar spaceku waa lixda lix fudee marka four laba u qeybi waa two six laba u qeybi waa three two over three aad bay u fududya su-aasha xigta aan gudubno marka su-aashan iyadana waxaa lagu dhahay seven factorial loo qeybiyey five factorial tanna isweydiin male waa soo madheen factorialka maxaa sameynaysaa tirooyinka dhan baa isku dhufanaysaa waxaa ka bilaabaa tirada haystid ilaa dhammaadka yacni seven lagu dhuftay lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar saasa uwaasaa ilaa hal seven lagu dhuftay six lagu dhuftay five factorial iska dheh isku gaabso loo qeybiyey five factorial si aa iskula baxdo waxaa samayn kartaa five kaana waxaa samayn kartaa five lagu dhuftay four lagu dhuftay three lagu dhuftay two lagu dhuftay hal tana waa sii wadi kartaa lagu dhuftay four lagu dhuftay three lagu dhuftay two lagu dhuftay hal soomaa intaan iyo intaan isku baxaya waxaa kusoo haya seven lagu dhuftay six kusoo baxay oo ah 42 su-aashaas hawsheeduna waa intaas su-aasha xigta qiimaha y rectangle-ka soo socda waa y maxaa area-dii baa lagu siiyey y-da maxay la socotaa widthkay la socotaa soomaa waxaa sameynaysaa marka y waxay la mid tahay waxaan leeyahay area aan dhahe area waxay la mid tahay lengthka lagu dhuftay widthka lagu heli jiray soo maaha area oo 45 waxay kula mid tahay lengthka oo ah 5 lagu dhuftay y plus 7 su-aalaha caadiga part 1 simplify fudee baa lagu dhahay jajabkan fudee jajabkan waa soo madhay kow maxaa samaynaysaa kana jajab caadi u bedelaysaa jajab muqumana u bedelaysaa saddex waxaa ku dhufataa hal waxaa u geysaa laba waa shan wey shan loos dhiga saddex waa kuusoo baxaya bas ka shaqayso fudee adiga su-aasha xigta expand and simplify fudee baa lagu dhahay oo yacni isku dhufo kadibna fudee tana waa soo marnay maxaa samaynaysaa toddoba waxaa ku dhufataa two x minus y ku dhufo minus threena waxaa ku dhufataa three x minus three y wixii kuusoo baxa wixii xarfaan dhan isku mari wixii mataqaanaa wixii xna isuge wixii yna isuge hawsheedu waa intaas su-aasha xigta if haddii f ay kula mid tahay g square loo qeybiyey y calculate waxaa xisaabaysaa qiimaha ay leedahay g when f ay la mid tahay 16 yna ay la mid tahay 4 maxaa lagu yiri meeshaan marka ku noqo g square loo qeybiyey maxaa g square loo qeybiyey y maxaa kuusoo baxaya siiyey f baa raadinaysaa soomaaha sorry waxaa raadinaysaa g marka f waxaa lagu siiyey 16 waa ku bedelanaysaa bas tanna in la sharaxo ma baahna x waa iska sharaxnaa dhimale f waa 16 baa haysataa waxay la mid tahay g square maxaa weeye g-da maxaa haysataa ma haysatid soomaaha g square tabteed usoo qaado loo qeybiyey dheh y-da maxaa haysataa 4 baa lagu siiyey 4 ku bedelo fudes marka saana isugu dhufo g square maxaa kuusoo baxaya g square waxaa kuusoo baxaya 16 lagu dhuftay 4 waa 64 squareka ka saarasaa 8 weye waa intaas hawsheedu su-aasha xigta oo gudub if haddii log 2 ay kula mid tahay 0.3010
وين لو تين اي كلام تاس وحا كشرقيسا لوك 6 لوك 6 ما حيكتمين لوك 6 هذا ما حيستا لوك 2 يو لوك 3 بايستا وانا يعني لو ترى لوك 2 يو لوك 3 يو كلا سوء دفتا ما نسوء جي كلا سوء هشا مركا لوك 6 ما حيكتمين لوك 3 اما لوك 2 اسكا ده لوك 3 لوك 3 بيكتمين سوماها لوك 3 بيكتمين مركا si aan qiimayaashan ugu bedelno maxaa sameynaa meel waxaa ugu bedelnaa qiimaheeda horta waxaan raadinaynaa xeerkii logarithmka muxuu ahaa isku dhufashada markuu yahay isku dhufashada maxaa marka la isku dhufasho ay joogto waxaa ugu bedelaysa isugu yeen baa ubedelaysa log two oo ah haysatid marka waxaa u bedeshaa meesha minuska le plus u bedelaysa xeerka wuxuu kuu sheegay in isku dhufashadu ay minus noqonayso marka logarithmka laga shaqeynayo marka maxaa sameynaysaa log two plus log three keliya ku bedela xarfahan isku gee labada isku gee bas waxaa kuu soo baxay 0.7781 su-aasha labaad.